بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الصلاة والسلام على من لا نبي بعده أيها الإخوة والأخوات والليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما وراءها وحن كعد سنينا إن أي بوق قيلة يريان وحبلاب ميسا محاضرتي كدن بيسي صلاة ظهور قددا محاضرتي حلقا أي نقل دونا وحي كصاب سنتهاي براها بلشدا يوحيلدودا وحي نوسو جيدين دونا أو إنوبل بلارين دونا فضيلة الشيخ أحمد محمود شيخ أحمد بانكور يجين دونا فليتفضل مشكورا مأجورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد موضوع أي كلمة كسابسن تهي wuxuu aad iyo aad ugu caamsan yahay laba dhinac wuxuuna mudan yahay in loogaga hadlo laba hab ama laba dhinac marka ugu horeyso ahamiyatu اlbayaani wاlkhitaab qofka inuu waxa damiirkiisa ku jiro ama gudihiisa ku jiro inuu caddaysan karo oo uu bannaanka keeni karo oo uu bannaanka ku keeni karo fasaaxo iyo aftahannimo iyo hadal arrintaa iyada ahmiyadda ay leedahay ayaan marka hore ku bilaabayaa waayo waxaan la qorayay baraha bulshada lagu qorayo waxaan baraha bulshada lagu duubayo ee la gelinayo ee kilibyada ah dhegaysiga ama qoraalka waxyaabahan lagu qorayo la boost garaynayo dhammaantood waxay xambaarsan yihiin wax qofka ku jiro ayuu rabaa inuu caddeeyo oo uu ummadda kale u caddeeyo soona hordhigo arrintaa marka bayaanka iyo dadku inay ay hadlaan nicmo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku mannaystay weeyaan wuxuu allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ku yidhi alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu اlbayaan allah raxmaanka ah allah subxaanahu wa tacaala waa kan naxariista badan callama alqur'aan dadkii wuxuu baray qur-aanka waa nicmo qur'aankii in dadka alla uu baray khalaqa alinsaan insaankiibuu abuuray callamahu اlbayaan wuxuu baray inuu wax caddaysto oo bannaanka keeno waxa gudihiisa ku jiro aaladda iyo qalabka uu isticmaalaya markaasna oo carabka uu ugu weyn yahayna si gaara buu alla u xusay oo alla wuxuu yidhi alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn miyaanan u yeelin insaankii laba yacni carab iyo laba bushimood uu ku hadlo laba indhood iyo carab iyo laba faruuriyood ama laba bushimood ee uu ku hadlo xayawaankana uga duwan yahay miyaanan u yeelin buu alla yidhi insaanku bayaanka iyo wax caddaysiga iyo aftahannimada waxay leedahay ahmiyad aad iyo aad u weyn ahmiyaddaa iyadaa ay dacwada u leedahayna nebiyullaahi muusa calayhi salaatu wassalaam wuu gartay arrintaas oo markii ilaahay diray oo uu fircawn u diray waxyaabaha uu rabbi su'aashay nebiyullaahi muusa waxaa ka mid ahayd ee uu yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii ilaahu carabkayga guntinta ku xihan ee hadalkayga in la fahmo ka celinaysa dadka ilaahu guntintaa ka fur yafqahuu qowlii say warkayga u gartaan oo hadalkayga ay u fahmaan
qofka marka in hadalkiisa laga fahmo fariinta oo wado ama uu xambaarsan yahay in laga fahmo waa nicmo aad iyo aad u weyn waana daruuro iyo muhiimad aad iyo aad u daran ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey wuxuu ugu deeqay albayaanu waalfasaaxa oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam hadal gaaban ayuu macaani waaweyn ugaga hadli jiray oo xadiid imaam axmed uu wariyey iyo kayrkiis wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi uutiitu jawaamica alkelim aniga waxaa la i siiyey hadallo kooban oo macaanideedu aad u ballaaran tahay ayaa la i siiyey buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam dhinac kale markaan fiirino qur'aankan dhammaantiis waa bayaan waxbuu caddeeyaa wax adag oo ciriiri ku jiro oo erayadiisu xirxiran yihiin ma aha oo allah wuxuu yidhi haadaa bayaanun linnaas wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin qur'aankan la idinku dul akhrinayo dadka wuxuu u yahay mid wax u caddaynayo muxuu ku caddaynayaa luqad carabi ah oo ay fahmi karaan ayuu kula hadlayaa haddaba haddii bayaanka iyo fasaaxada iyo aftahannimadu ahmiyaddaa weyn ay leedahay dhinac kale waxay ka wadataa khatar khutuuro ayay wadataa aftahannimada iyo qoridda ama qorid ha noqoto ama hadal ha noqotee alimaamu albukhaariyu fii saxiixihi wuxuu ku wariyey min xadiidi abi hurayra nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illahi laa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaat waina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannam qofku wuxuu ku hadlayaa kelmad alla raalli gelinayso ee uunan ka fiirsanin ee afkiisii markaa uun ka timid ee isagu uunan aad uga fiirsanin ilaahay darajaad buu kor ugu dallacsiinayaa qofku wuxuu ku hadlayaa buu yidhi nebiga sal ll ly slam kelmad ilaahay caro gelinayso oo uunan ka fiirsanaynin jahannamo ayuu kula hoobanayaa marka waa silaax ama hub laba af leh waa midi laba af leh weeyaan marka waxaan marka dadka aad akhbaartaada ku gaarsiinaysid ee social mediaha ah ama qorid iyo akhris iyo yacnii muuqaal ahaan u duub waxaa weeyaan marka wax aad iyo aad marka laba afla ah waay afna waxaa weeyaan wuxuu ku wadaa wanaag iyo darajaad wax loogu dallacayo afka kalena waxa uu ku wataa dhibaato iyo cadaab aad u daran haddaba hadday arrintu sidaa ku dul wareegayso dadku nebiga sala allahu calayhi wasalama laba qaybooduu u qeybiyey xadiid ibnu maajah uu wariyey min xadiidi anas radia allahu canhu waxa uu yidhi nebiga sal ll ly slam inna min annaasi rijaalan dadka waxaa ku jira oo ka mid ah rag mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lilshari dad khayrka furayaal u ah shartana xirayaal u ah oo xiro wa inna min annaasi dadka waxaa ka mid ah rijaalan rag mafaatiixa lilshari sharta furayaal u ah magaaliiqa lilkhayri khayrkana xiro waa laba qolo ninna furihii khayrka u haystaa khayrkiibuu furaa shartiibuu xiraa ninna wuxuu haystaa furihii shartiina waa furaa khayrkana dadka waa ka xiraa maxay idinla tahay waxyaabaha dadka khayrka loogu furo sharta looga xiro waxyaabaha khayrka loogaga xiro sharta loogu furo maxay idinla tahay waa waxaan hadda aadka u tadawuray u hormaray qof walbaana sidaa uu u dul fadhiyo eed arkayso guriga qoyska ku nool aabbihiina inuu dhinac ka fadhiyo hooyadana ay dhinac ka fadhiso carruurtiina ay dhinac ka fadhiyaan oy haystaan waxyaabahaasi marka imaa khayr baa lagu furaa imaa shar ayaa lagu furaa wax ka dhaxeeya ma laha
marka adigu kee tahay kii khayrka ku furayey miyaad tahay oo sharta ku xirayey mase midka khayrka ku xiro oo sharta ku furo ayaa tahay middaa marka xadiidkaa in aad loogu tadabburo ayuu u baahan yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi faduubaa liman jacala allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayhi waxaa jannada galay oy jannadu u sugnaatay furaha khayrka ilaahay qofkuu gacantiisa yeelay waweylun halaag iyo cadaab waxaa iska leh liman jacala allahu miftaaxa ashari calaa yadayh qofka uu furaha sharta ilaahay gacantiisa uu yeelay qodob kaloo muhima inta aadan social media wax ku qorin inta social mediaha aadan ku hadlin oodan kilib intaad duubto aadan boost garaynin weligaa ma ka fakertay kelmadda aad boost garaynaysid ama fariinta aad boost garaynayso mowqifka ilaahay hortiisa berri waxaad uga baxsan lahayd kelmaddaas ilaa qofku wuxuu u baahan yahay adduunyadan maanta joognaa kelmad walboo naga soo baxayso mowqifka alle hortiisa berri inaan u diyaarinno hal tusaalaan idiin soo qaadanayaa annaga nafsaddeydana aan ku waaninayaa oo saxaabadu ay lahaa jireen bal tusaalaha aad ha loogu tadabburo alimaamu albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey kitaabu almaqaasi baabu ghaswati uxud qisadan buu wariyey waxaa dhacday markii ay saxaabadu dagaalameen dabadeed ay heshiiyeen oo dadkii dhammaa ay isku soo darmeen oo sanadkaa loo bixiyey caamal jamaaca oo taladiina mucaawiyo loo dhiibay oo gacanta loo geliyey ayaa mucaawiyo dadkii iskugu yeedhay xafsa oo xaaskii nebiga ahayd radia allaahu canha xafsa binti cumar ayaa walaalkeed cabdullaahi bin cumar bay cilmi ku tabaysaa markaasay waxay tidhi war oradoo dadkii waa shirayaan tag haddii aad shirkaa ka qayb gasho lacalla inaad dadka ra'yi ku biiriso iyo kelmad wanaagsan wax xunna inaad ka celisaa laga yaabaayo orodoo tag cabdullaahi bin cumar waa yimid fadhigii buu yimid oo ka soo qayb galay mucaawiya radiallaahu canhu baa waxaa ka soo baxay hadal xanaf leh oo adag oo dadkii meesha joogay ay ka yar jibboodeen hadalkaasi waxa uu ahaa wuxuu yidhi man kaana yuriidu an yatakallama fii hada alamri falyuطlic lanaa qarnahu fanaxnu axaqu bihi minhu wa min abiihi bal wuxuu yidhi ninka hadal uu ku dhiman yahay ee raba inuu hadlo bal madaxiisa kor ha u qaado geeskiisa kor ha u soo taago madaxtinimadan iyo taladan annagaa uga xaq badan asaga iyo aabbihiisba hadal adag waayo marka cabdullaahi bin cumar markaa nin la joogay oo xabiib ibnu salama la yidhaahdo ayaa ibnu cumar wuxuu ku yidhi fahallaa ajabtahu cabdullaahi bin cumarow maa u jawaabtid buu yidhi qaala cabdullaahi bin cumar wuxuu yidhi marka faxalaltu xubwatii maradii jilibka iigu xirnayd baan furay wahamamtu an aquul waxaan ku fakeray inaan dhaho oon hamiyey oon doonay inaan idhaahdo axaqu bihada alamri minka man qaatalaka wa abaaka cala alislaam taladan adiga waxaa kaaga habboon oo kaagana xaqnimo badan qofkii adiga kula dagaalamay iyo aabbahaaba islaamnimada kugula dagaalamay marka wuxuu leeyahay dagaalkii uxud aabbahaana wuxuu ahaa mushrikiinta dhinaciisu ka safnaa abuu sufyaan gaalada uu hoggaaminayey adiguna iyagaad ku jirtay gaalada anigana markaa waxaan ahaa buu leeyahay nin nebiga la safan oo dagaal kugula jiro marka ninkii islaamnimada kugula dagaalamay oo adigoo gaal ah islaamnimada kugula dagaalamayey ayaa arrintan kaaga habboon yacni waa lagaa horreeyey buu leeyahay waana lagaa mudan yahay ayaan damcay inaan sidaa dhahaan damcay buu yidhi bal fiiri laakiin saxaabiga fakhashiitu an aquula kalimatan waxaan ka cabsaday buu yidhi inaan kelmad idhaahdo tufariqu bayna aljamiici dadkaa isu yimid kala tegsiiso oo kala kaxayso wa tusfiku dama kelmad dhiig daadiso dib baan isugu laabtay buu yidhi waan fakeray waxaan is idhi kelmaddaani amaa dhiig ku daataa hadday dadkii soo fiicnaadeen
boogahoodii hadday ayay dhaymayaan oo ay bogsoonayaan. kelmad markay dhiig ku daato jamaca muslimiintana kala eriso ayaan dhibsaday oon ka baqay inaan idhaahdo buu yidhi. wayuxmalu cannii hayru daalika, anigana la igaga qaato meeshaan u jeeda maaha meel kale. yacnii kelmaddan anigu haddaan idhaahdo sibaan ula jeedaa, laakiin qof baa si kale u fahmaya kelmadda. 3 shay buu isku daray. wuxuu leeyahay kelmaddani sidaan u wada maahay si kale in la igaga qaato ayaan ka cabsaday. dhiig in lagu daadiyo iyada waan ka cabsaday. dadkaa isu yimid inay kala kaxaysana oo ay kala irdhoobaanna waan ka cabsaday buu leeyahay. fadakartu waxaan xusuustay maa acadda allaahu fi ljinaan, waxaan xasuustay buu yidhi ilaahay waxa uu jannada dadka ugu diyaariyey, dadka sabro waxa ilaahay ugu diyaariyey jannada ayaan soo xusuustay. waa iska aamusay buu yidhi, marka kelmaddii ma dhihin. bal dadkii hore fiiri, kelmadda intaynan dhihin qalbigooday la tashan jireen, ay fiirin jireen. kelmadda intaynan ku qowlin maxaa ka dambaynayo oo dembi ah ee iman karo. kelmaddani sidaad u wadda maahay si kale armaa loo qaataayo wax dhibtaa, kulli way ka fakari jireen. markaasuu xabiib wuxuu ku yidhi ibnu cumar, xufidta wa cusimta, warniyo waa lagu ilaaliyey waana lagu dhowray, waa lagu ilaaliyey waana lagu dhowray buu yidhi. adigu markaad social media isticmaalayso ma ka fakertaa mowqifka berri qiyaamaha kelmaddaadu ay xambaarayso? ma ka fakertaa mise waa iska qortaa un oo qabiilaad ku caysaa, qabiil kaamila dhammaantiis adoon kala reebin miyaad ku caysaa? xumaanta iyo qurunka miyaad ku faafisaa? ma dadkaa ku caysaayood ku ceebaysaa? qof aan ceeb lahayn markaas miyaad adigu ceeb u abuurtaa ood ugu abuurtaa? yacni maxaa ku qabataa adiga social mediahan aa ku jirtid mar walbo? taa ma ka fakartay weli? haddii aadan maanta ka fakerin waqti waxay ku dhibi doontaa aad iyo aad iyo aad u dhib badan. waxaan rabaa marka iclaanka iyo warbaahintan zamankan aad u hormartay ee qof kastaa ee uu dul taagan yahay madaahir iyo muuqaallo xunxun oo ay leedahay. muuqaalka koowaad waxa uu yahay ee wax dumiyo wakhtiyadan ay leedahay. walidaalika cadowga ummaddan iyo diintan markuu arrintaa fahmay min qadiimi الzamaan wakhti dheer ka hor wuxuu sameeyo lacag badan ku bixiyey idaacado iyo telefishinno innaga afkeenna ku hadlo. wuxuu rabaa marka isaga inuu wax noo sheego, wuxuu naga rabo inuu noo sheego waxa diinkeenna ku tacalluqo ee uu rabo inuu qallooca ka raadiyo, inuu meesha halkan iyo shakigelinta inuu innaga afkeenna nagu shakigeliyo noogu sheego, waxyaabahaasuu rabaa. khuduuradaa markuu dareemay maal badan ayaa uga baxo warbaahinta cadowga ummaddani leedahay, maal badan baa uga baxo. maalkaasna wuxuu ku soo dhammaanayaa waxay tahay adiga dhibkaaga un, wax kale ma aha. madharka koowaad ama muuqaalka koowaad wuxuu yahay miidiyaha maanta joogo waxyaabaha uu ka shaqeeya waxaa ka mida, qayb ka mida aslu diininaa, innaga diinteenna waxa asalka u ah inuu naga shaki geliyo. waa maxay? towxiidka, jiritaanka alle, cibaadada alle keliya aan caabudayno, qur'aankan aan rumaynayno kalaamullaahi inuu yahay, axkaamtan ilaahay noo soo dejiyey ee run iyo cadaalad koobsatay. waxyaabaha marka inuu la dagaalamo, shakina nooga abuuro, waa madhar ama muuqaaladaa ka mid a. xilliga rasuulkana waa jiri jiray sala allahu calayhi wasalam, oo ilaahay qur'aanku wuxuu ku tilmaamay fii suurati اlancaam, waina الshayaaiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain aطactumuuhum inakum lamushrikuun. aayaddan waxay ku timid, sababkay ku timid wuxuu ahaa markii alle uu mu'miniinta ka reebay xoolo aan ilaahay magaciisa lagu gowricin oo aan la gowricinee birta aan la marinin in la cuno markii uu alla reebay ee alla uu yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu اllahi calayhi wainahu lafisq. aayaddan markii alla uu soo dejiyey ayaa shaydaankii
wuxuu ka dhaadhiciyey gaaladii mushrikiintii aadka u madaxa adkayd ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey in ay dood soo gudbiyaan oo ay dadka caamada ah ama kuwa iyagu markaa wax magaradka ah ku dhex baahiyaan. ilaa marka shubha diinta lagu keeno waxaa loo dhiibaa un dadka caamada ayaa la hor keenaa, marka iyagii ma kala saaran karaan, aad uma garan karaan. qaar badan oo diintii islaamka diin dhaba ay u ahayd ayaa ka bayraya oo ka leexanaya oo ay saamaynaysaa, shakigu uu saamaynaa. waxay yidhaahdeen marka gaaladii muxamed wixii isagu uu dilayna wuxuu leeyahay cuna, wixii isagu dilay ee gacantiisa uu ku gowracayna cuna ayuu leeyahay xoolo ah, wixii ilaahay dilay oo iskood u dhintay oo u bakhtiyeyna waa naga reebayaa. waxay iska dhigayaan marka dad qiyaas fiican ku socdo, markaa waxay leeyihin tii alla dilayna yaa la cunin buu leeyahay, tuu isaga dilana cuna buuna leeyahay. xaggee loo wadaa marka dadkani? markaasuu alla wuxuu leeyahay wa in xujadaasi shubhadaasi shayaadiin inay ka timid isagoo tilmaamayo wa ina ashayaadiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum. shayaadiinta dadkooda iyaga la xidhiiray u waxyoodaan waxaan si ay diinta shaki idinkaga geliyaan. haddii aad raacdaan idinka marka wain aطactumuuhum haddaa adeecdaan inakum la mushrikuun, gaalaad noqonaysaan mushrikiin ah. ayb shubhada noocaa oo kale ah iyadoo aad iyo aad u badan ayay maanta meelo badan naga soo gelaysaa. oo waxaa ka mid a xuquuqdii maalan dadka marka laga hadlaayo, haweenkii islaamkii xuquuq buu siiyey, hab nololeed baa yacni ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inay maraan sharci ahaan. waxyaabahaasoo dhan axkaamta sharciga ah dood baa maanta laga keenayaa, qallooc baa laga raadinayaa, iyadoon ogsoonnahay sharcigeennu wax qalloocaba inuusan lahayn. alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajaa. wax qallooca ilaahay diintan uma yeelin. haddii caqliga lagu fiiriyo saliimka ee saxiixa ahna waa la garanayaa. wuxuu alla subxaanahu watacaala yidhi wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. waa isu waxyoonayaan hadal aad loo xardhay, aad loo qurxiyey, ee aad loogu yeelay cilal iyo loo sameeyey, oo qofka baadi'a ra'yiga ah ee ra'yiga hore un ka fulo isla markiiba yacni sirayo ayaa lala imaadaa. wax fara badan oo diinka lagu durayana ama qallooc loogaga raadinayana waxaa lagu baahiyaa warbaahintan, ama ha noqdo yacni kuwan markaa social mediaha u badan, ama ha ahaadaan kuwan idaacadaha iyo telefishinada dhammaantoodba. iyagii laftoodii waxay soo galeen hadda social mediaha. ayb nadariyaadka ilxaadiga ah ee jiritaanka alle lagu inkiraayo ee la leeyahay saynsku iyo waxaas iska soo horjeedo diimaha la leeyahay, oo qofkii aan saynskiina aan wax badan ka aqoonin, diintiina aan aqoon badan u lahayn, ay dhici karta markaa inuu diintii malada u xumeeyo. waxaasoo dhan iyaguna waxaan unbay ku baahaanay ku socdaan. waxyiga oo la inkiro, waxyigaoo la inkiro markaan leeyahay waxaan u jeedaa, waxaan aad u maqalnaa maalmahan dambe mabaaxiftii mustashriqiinta, nimankii orientaliska la dhihi jiray, oo iyagu diintana inta wax ka bartay, carabiga bartay, rabo inay markaa diintii ku dumiyaan. mabaaxiftii iyo waxyaabihii qoraalladii ay samayn jireen oo qof soomaaliya aqrinayo oo iska dhigayo inuu isagu markaa xujo u haysto ayaa aad ugu badan, oo uu leeyahay xadiid nebi ma jiro, axaadiidtan lama yaqaano wax run ka ah iyo waxaan run ka ahayn, wuxuu aqoon u leeyahay iyo wuxuunan aqoon u lahayn labadaba la soo fadhiisanayo social mediahi aad bay u bateen. ee sharcigoo la inkiro, axkaamtii shareecadoo lagu jeesjeeso waa la mid iyaduna. waxyaabahaas marka ninna social mediahii buu ku baahiyaa, nin kalena si dadban buu u baahinayaa. adigu marka iska ilaali
inaad labadaba noqoto kan tooska u baahiyaana ha noqonin midka si dadban u baahinayana ha noqoninoo marka aad aragto qof noocaas ah kilib uu meesha soo dhigay haddaa adiga sheergarayso oo aad in allaale inta saaxiibba aa leedahay aad ku sheergarayso ninka shakigaa uu ku dhasho waxbaad ku leedahay waxyaabaha la yaab kaleen aragnay xataa waxaa ka mid a qaar waxay soo sawirayaan nin musxafka cagta saarayo ama ku kaadinayo markaasuu sheergaraynaya nacam maxaa loo sheergaraynayaa musxaf la ihaanaysanayo haddii ninka ihaanaystay gaal yahay adiga inaad sii baahisood ummad kala tusto oo indhahooda aa horgeysid maxay kula noqonaya inay noqonaysana waa dembi bay noqoneen rubamaa waxaa dhici kartana inay khatar qofku diinta inuu uga baxo inuu saa u galo nacam waxaa laga yaabaa iyagu inay isleeyihiin dadka qaarkood bal ninkan xumaantiisa ummadda tusi laakiin ummadda aad tusinaysaa inaad ku baahisid maaha haddaad taqaana nin culummo ah ama nin wax dhihi kara isaga ninkaa keliya u sheeg oo waxaad tidhaahdaa war ninkan waxaasuu sameeyaa waxaananna ka hayaa ee orodoo u tagee la hadal ama naqdi wax la gartay waayo laakiin inaad ummaddii adigana kusii baahisid khatar waayo qaar waxay isleeyihiin u jawaaba markaasaa markay jawaabaan inta jawaabta muhimkaa inta laga jaro ayaa waxaa la isticmaalayaa isagii marka dadkii atbaacdiisii oo kale ayuu ka dhiganayaa markaas waxyaabahaas marka iyadana wax aad khatar badan u leh weeyaan madaahirta ama muuqaallada waxaa ka mida wax dumiyo ee ka socdo meelahan social mediaha ahna in dadka laga lumiyo maqaasidii sharcigae waaweynayd sida yaa ummaddaani cadow u ah yaa ummaddaani saaxiib u ah miidiyuhu maanta wuxuu gaaray inuu ummaddan cuquushooda siduu doono ugu ciyaaro oo ninka cadowga u ah ee birta u haysto ee weliba dilayo haddana in markaa sadiiq xamiim ahoo saaxiib ah oo wanaaggiisa wado in loo tuso kullu haadaa waxa keenay waxay tahay wax uun shaydaan qurxiyey qofkii loo qurxiyeyna uunan markaa ka fiirsanin allah qur'aanka dariiqadiisa waxay tahay waxa xun iyo waxa wanaagsan in la kala saaro oo suuratul ancaam allah wuxuu ku yidhi wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin aayaadkii baan caddaynaynaa waa kala dhigdhigaynaa maxaan sidaa u yeelaynaana kuwa dembaabay ee qallooco ee mujrimiinta waddadoodu inay caddaato idan marka maqaasidda sharciga waxaa ka mid ah qofkan xumaantiisa qofka xumaantiisa in la garan karo waa xun yahay la dhihi karo calaamadihii xumaantana markaa lagu iyadoo la fiirinayo qofka wanaagsanna wanaaggiisii iyo calaamaadkiisii la bandhigo haddii aan labadaas sidaa ummadda loogu kala saarin oo wax kastaaba laga dhigo wax fiican inay yihiin de wixii qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddantan ee ummadda uu uga dhigayey alleh iimaankooda ku xoojinayey ayaa meesha ka baxayo walidaalika alimaam abu jacfar alطabari kitaabkiisa tafsiirka yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah aayaddaa markuu fasirayey suuratulmaa-ida aayadihii ka horreeyey oo dhan iyo aayaddaabuu calaaqadooda noo caddeeyey hadal macnihiisu uu yahay wuxuu keenay wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxay tahay rasuul allow cidna ha ka baqin innagaa ku ilaalinayno in aad caddayso ood sheegto kuwan ilaahay ku kufriyey ballamihiisii ka baxay xaaraanta cunay diintiisii cadowga ku noqday ee tilmaamaha xunxun kuwa leh ee adigaba ilaahay kuu caddeeyey inaad caddayso waxba ha ka cabsanin oo risaaladay ka mid tahay ee dadka u sheeg wallaahu yacsimuka min annaas laakiin social media ama mediyu si kale u shaqeeyaa maanta qof adiga cadow kuu ahbu wuxuu rabaa inuu kuu tuso saaxiib iyo sadiiq adiga ku jecel inaad u aragto ayb madaahirtiisa waxaa ka mida sidoo kale aadka u xun qalbulxaqaa'iq aakhiri zamaanka marka la gaarana
xaqaa'iqdu inay isbedeli doonto nebigu wuu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam xadiid imaam axmed uu wariyey iyo ibnu maajah nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi inna bayna yaday saacati saacadda horteeda sanawaatin khadaacaat waxaa ka soo horeeya saacadda sannado wax dhakro oo wax khiyaano yacnii khiyaanadu waxay tahay qalbulxaqaa'iq xaqaa'iqdii baa isbeddelayso nebigaa caddaynaya wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam yu'tamanu fiihinna alkhaa'in sanadadaa waxaa la aaminaa qofka khaa'inka ah wayukhawanu fiihinna alamiin qofka ammaanada lehna khaa'in baa tahay baa la dhahaa yani xaqaa'iqdii baa isbeddeshay kan ummadda maslaxada u wadana khaa'in baa la leeyahay midka ummadda lugta ka jarayana ee kala qaybqaybinayana waxaa la leeyahay war ninkaani waa ninka noogu fiican isagaa marka yacni wax la doorto astaahilo keliya un lacag iyo waxaa la fiirinayaa dana soke oo aan macno badan ku dhisnayn ee dulmi ku dhisan yukhawanu fiihinna alamiin wayutamanu fiihinna alkhaa'in watantiqu fiihinna alruwaybidatu sanadadaa nebigu wuxuu yidhi waxaa hadlo dadka wax matarayaasha ah ruwaybida maxaa laga wadaa baa layidhi nebiga markaasuu wuxuu yidhi alrajulu taafihu yatakallamu can amri alcaamma waa ninka dhulyaalka ah oo aan tiisa waxba ugu taagnayn ayaa dantii guud ka hadlayo ninaan dantiisii wax ugu taagnayn oon wax ugu toornayn inuu danta guud ka hadlo weeyaan buu yidhi ruwaybida kaasaa laga wadaa buu yidhi social mediaha maanta ma ruwaybido miyaynan ku jirin dad xataa maskixiyan waalanaa ku jira oo dhimir kala oo xoogaa marka junuunku ku kala go'o mararka qaar ayay intay saa isu soo hordhigaan ayay waxay doonaan ka wareegaanay ku hadlaan waxaa aad laakiin la yaab u leh dadka xigmad darradooda waxaa laga yaabaa boqolaal kun inay marayaan dadka ku taxan dadkaas oo mar allaale markuu soo galaba lifeka meelo badan layskaga soo yeeryeerayo oo la leeyahay hebel lifeu ku jiraa war soo gal wax macno leh oo ay hayaanna ma laha bal isagii baa xanuunsan laga yaabo marka inuu yacnii kiniin ku socdo qofkii noocaa ahba aad loo buunbuunina ama mid faasiqa oo xigmaddii ka dhammaatay oo keliya markuu meesha soo fadhiisanaya qabiilo un caygii yaqaano oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inna afra alfiraa beenta tan ugu weyn oo ugu beennimada badan an yahjuwa arajulu alqabiilata biasriha qofka inuu hujuumo qabiil kulligood uu hujuumo qabiil dhan inuu dhammaantood wada hujuumo waxba uunan ka reebin been midda ugu daranoo ugu weynin badan waay dadkaasaa loo camiraa dadkaasaa hadlo masiirka ummadday mararka qaar ka hadlaan iyagoo noocaasa afkoodu waxaa qurunkaa uu ka baxayo haddana maca daalika yacni waxaa weeye waa ruwaybidada waa hadlaysaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ee social mediayihii dadka haddana xuriyatulqowlkan aan xaqiiqdiisu ay tahay fawdo xuriyatulqowlkan xaqiiqdiisu ay tahay war madax iyo majo ha laysaga duuduubmo macnihiisu intaas waa kaasaa marka uu ku dhex jiraa ayb waa mihaal marka aad u daran qalbulxaqaa'iqa waxaa ka mida oo social mediahu uu wato kuwaas oo kale in ummadaha wax weyn looga dhigo waxaan ogsoonnahay masar markii 3 sano waqti ah 1200 iyo xoogaagii taariikhdu markay ahayd hijriga ayaa 3 sano iyo wax yar ayaa faransiisku xoog ku qabsaday dadkii mudday la dagaalameen waa iska kiciyeen faransiiskii waxaa soo baxay marka gaab dadku ay ku heshii waayeen nin inay madax ka dhigtaan iyaga ah da masarna macqil cilmi oo ashar baa ku taalayo intaasoo sano yacni cilmi uu ka socday meeshii sidaa ahayd dadkoodu marka ay madax fiican samayso waayeen oo iyaga isu tanaasuli waayeen cadowga dhanka kaleu ka soo wareegsaday wuxuu u keenay nin la yidhaahdo maxamed cali shirshima baasha maxamed cali baasha ayuu u keenay dalkii masar ahaa inuu ninkaa xukumo 35 jir ayuu ahaa ummi ayuu ahaa ummi qorid iyo akhris ma aqoonin
dalkaas culimada badan oo aqoonta badana madax looga soo dhigay waa laga dhaadhiciyey waa laga gaday haddana dadkii ninkaa inuu madax u noqdo waa iska aqbaleen iyagana marka way iska aqbaleen waxaa yacni hadba iclaankii iyo quwadihii jiray ayaa geliyey taariikhdiisa marka laga hadlaya waxaa la yidhaahdaa 35 jir buu ahaa ummi buu ahaa wuxuu ku soo gaaray yacni intaa shaqana u ahayd wuxuu ahaa sigaarka u iibin jiray ilmaha yaryarkaa jeeblaha annagu aan dhahno ee sigaarka iibiyo waxaasuu ahaa nacam ninkii noocaa ahaabaa dadkii waxaa looga dhigay xaqiiqa wax hoggaamin karto oo iyaga munaasab u ahaa looga dhigay marka haddaa adigu taladaadu aynan adiga kaa go-inoodan xor ahayn maalinba mid unbaa laguu keenayaa wax xigmaduu leeyahay aan jirin taana waxa samaynaya ama meelaha laga hirgeliyaa waa un iclaanka fawdada marka iclaanka uu leeyahay ama khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah ummaddu inaysan wax sir aba yeelanin wax sir ah inaanay yeelanin wax yacni markaa la ilaaliyo oo lama taabtaan ah inaynan yeelanin cid walbaana marka yacni ay hadasho baabkaa ayuu furay allana wuxuu leeyahy waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih dadka cuqalada ah hoggaanka leh cilmiga leh sufahada inay gacanta qabtaanay ahayd hadda adiga miyaaba safiihi gacan qaban karo safiihii qolkiisaaba wuxuu la hulluban yahay oo ku duuduuban yahay kubeertadaabuu ku duuduuban yahay ama bustaha halkaasuu marka wuxuu la fadhiyaa aaladdiibuu halkaa uga jiraa nabad iyo dagaal wuxuu doonuu qorayaa iyo cay iyo wax allaale wuxuu doono markaasaad suuqa markaad timaado akhyaartii oo ninkaa warkiisa ku doodayaad arkaysaa oo laga yaabo inay isku dilaanba ku dhadhowaanayaad arkaysaa allana wuxuu leeyahay war waxa amniga iyo cabsida iyo amniga ku saabsan in la baahiyaa ma aha dadka u taliyo keliya inay ku koobnaato dadka lagala tashan karo ahlu shuurada ah inay ku koobnaato iyay tahay ayb waxyaabahaas iyo waxyaabo fara madaahirtiisa aadka loo inkiro yacnii ama aadka u daran waxaa ka mida innaga uu nagu hayo caadaadkii ummaddeenna lahaa jirtayoo xunxumaa inuu bannaanka keeno ummaddeenna soomaalida caadaan lahaa jirnay caadadaasi wax sharciga ku fiican iyo wax sharciga munkar ku ah intaba way isugu jirtay ilaa ummad baan nahay innagu ummad yacni macsuumiina ma nihin oo dad dembaabaya waan nahay isaga marka wuxuu ku dadaalayaa iclaankan maanta jiro caadaadkaa kuwii fiicnaa ee wanaagsanaa oo dhan waa baabi'inayaa ma soo qaadayo nasyan mansiyan buu ka dhigaa wax la hilmaamay laakiin caadaadka munkaraadka ah oo diintu inkirtay ayuu innaga nagu dhejinayayo caado nooga dhigaa oo maalan de muusigii iyo fanka iyo suugaanta muustikadu ay ku laran tahay yey waxaa la leeyahay dhaqan buu soomaaliya u ahaayo soomaalidu u ahaayo saasay ahaan jireen soomaalida marka aad dhegaysatidna fanaaniintii hore marka la waraysanayo mid iyaga ka mida seed fanka ku soo bilowday marka la yidhaha muxuu sheegayaa ma taqaanaa wuxuu leeyahay fankii baan bilaabay waalidkay waa ka dhuuman jiray dadkeenna waa iska qarin jiray waa la idayriyey markii dambe waa la idayriyey gurigii waa la iga eriyey xaafaddii waa la iga eriyey waa la inacay waa la idayriyey meeshaa marka maxaad ka garan kartaa shaygaa la ysku dayrinayo oo la isku dhibsanayo ummaddu ay sharaf xumada u arki jirtay gabar intay nin gacmaha yacni gacanta qabsatoo la qoob ciyaarto ee markaa muusig ay la ciyaarto waxaa ummadda qalbigeeda ka xumaa ayaa maanta waxaa la leeyahay may dhaqankiinnu sidaas u ahaan jiraye kaa u soo laabta luqadii carabiga iyo qur'aankii iyo aan u soo laabanna marka may kaas dhaqan carbeed waayaa la leeyahay nacam niman dhan waxaa jiro yacnii social mediaha dagaal kula jiro luqatu sharci ma taqaanaan shareecadeenna luqadeeda waa carabiga luqada carabiga luqad qolo ma aha haddaad aduu qof muslima tahay luqada carabiga waxay kuu noqonaysaa luqadaadii waayo sababtay ku noqonaysaana waxay tahay faatixadaad ku akhrinaya markaad tukanaysid
waa ku tawxiidsanaysaa ugu yaraan haddaad diin inaad barato rabtana luqadaadu waa isbeddelaysaayo luqo carbeed unbaad wax ku qoraysaa culimmada islaamka sida imaamu albukhaari iyo imaamu muslim iyo tirmidi waxay doonaan iyagoo ahoo macnaha waxaan u jeedaa aan carab xagga dhaliyada aan ahayn ayaa haddana turaadkoodii iyo dhaqankii ay ka tageen dhammaan carabi buu ku qoran yahay dalka waxaan ku arkaa luqadaha kale ajaanibka cidi kama hadasho ama ingilish ha ahaado sawaaxiliga waa la bartaa qolooyin bartaa jiro xabashiga meelo lagu bartaa jira af xabashiga lagama hadlo carabiga laakiin marka la soo qaadaba ayaa la leeyahay nay carab saasay noo gasho kanayna yeeshay waxaan aad ula yaabaa mararka qaar dad wadaadda ah oo ay dhici karta xataa carabtu inay abaal ku lahaayeen xataa waxbaridooda oo waxaan aad ula yaabay sidii u hadlayo dadka yacnii luqada diinta necab oo kale oo dhahaya marka ummaddu waa inay carab necbaataa carabtu waxay noo qabteen male intaasaan u jirnaa intaasaan isdilaynay waxba nooma tarin war tariddu hadduu isagu waajibkiisa gudan waaye waa meel adigu waajibkaaga la imaa oo gudo adigu dadkaaga waxtar luqadii diintaadana faham cidi marti ha uga noqonin oo qur'aankii inaad carab marti uga ahaataa ma fiicna waa inaad adigu gacantaada midig ku haysato waay qur'aanku marka waxaan aadka u badan yacni taqaaliiddii ummadda ee wanaagsanayd luqadii diinta lagula dagaalamayo ee aan marnaba dagaal iyo lowm iyo eed aynan ku wajahnayn dhankaa xun yacni waxaan u jeedaa dhanka kale luqaadka kale aynan ku wajahnayn waxay ku tusaysaa marka waa ujeeddo iyo hadaf laga leeyahay dadkan marka meel walbay wax ka maqlaan in baatilka loogu sheego marka dadka ahlu xaqa ah inay adeegsadaan social mediaha oy u adeegsadaan sidii iyaguna ay xaqa ay dhidibada ugu taagi lahaayeen sidaasaa ilaahay hortiisa aad ku badbaadaysaa haddii laakiin aad u isticmaasho siyaalkii hadda aan sheegay ee waxyaabo ka mida oo aadan berri ilaahay hortiisa u diyaarsanin waxa aad berri kaga baxsan lahayd rabbi soo hor istaaggiisu khatar aad iyo aad u daran bay yeelanaysaa hada aakhiruhu wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih